qasaraha ka dhashay weerar al-shabaab ay ku qaadeen hoteelka Iswaal ayaa la warinayaa in ay korortay. Dhanka kale, saraakiil ciidan iyo madax hore ayaa shaki weyn ka muujiyay in la fududeeyo weerarkii hotel Iswaal ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibrahim. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dagaalmeel ka tirsan al-shabaab ay ku qaadeen hoteelka Iswaal magaalada Muqdisho, kaasoo la soo gabgabeeyay xal saqdi dhexe. Weerarkan lagu qaaday hoteelka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay goor hore taliska booliska Soomaaliyeed ay ku sheegeen in qasaaruhu uu yahay 6 dhimasho oo isugu jira askar iyo dad shacab ah, halka dhaawacuna ay ku sheegeen ilaa 9 ruux. Xiriir kala duwan oo ay sameysay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ku ogaatay in qasaaruhu ka badan yahay tirada ay shaacisay dowladda, walow weli xaqiiqada dhabta ah aanan la ogaanin. Isbitaalka Darushifa oo ka mid ah isbitaalada la geeyay dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarkii Iswaal ayay inoo xaqiijiyeen in dhankooda la keenay dhaawaca 10 ruux, kuwa iskugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus. Maxamed Cabaas oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Darushifa ayaa shaaca ka qaaday in 10 ruux ee isbitaalkooda la geeyay ay 5 ka mid ah guryahooda dib ugu laabteen kadib hoola caafimaad oo loo sameeyey. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa hore xilal kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday xalay hoteelka Iswaal ee magaalada Muqdisho. Cabdikariim Xuseen Gowled oo markaa soo noqday madaxweyne maamulka galmudug iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa ay sheegeen in shabaabkii weerarka ku soo qaaday hoteelka Iswaal loo fududeeyay inay halkaas ay gaaraan, maadaama hoteelka uu ku yaalo goob amnigeeda si aad ah loo sugo, isla markaana loo soo maro dhowr jagaboonti oo ciidamo koofiya casta ay ku sugan yihiin. Taliyaha hoggaankii hore ee Nisa Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, ayna jiraan al-shabaab qorshe cusub oo goor waliba ay adeegsadaan. Waxaa kaloo xanuun badan la horreeyay dhibaato iyo walwalii cabsi cusub. Qaar ciidamadaan u soo galeen meesha, yaani shabaab inay beddeleen istaraatiijiyada ama qaabkii lagu yaqaanay oo ahayd baabuur meel la geliyo iyo weerar orod ah oo demaartay xoog meeshta ku jiirayaan. Laakiin sida hadda muuqata, al-shabaab waxay leeyihiin qorshe cusub oo ah inay askari iska socda oo dharkii dowladda qaba uu meel tago ilaa uu meeshii uu rabay uu wax ka fulinayo oo ka tagana aan la ogaanin. Waa cabsi cusub oo runtii dhibaato cusub u keenaysa. Waxay intaas khatar gelinayaan meelaha la waardiyey, meheradaha la waardiyey sida hoteelada oo kale, oo inta badan aad ku arkaysid ciidamaad u tiro badan oo dad mas-uuliyiin waardiyeynaya oo banaanka hoteelka lagu dejinayo. Sugubka ama soo dhaafka meelaha hoteelku ku yaallo iyo madaxtooyada jidka looga leexdanayo ee meesha loogu kalsoonida badnaa, haddii halkaas wax ka dhacayaan maantane si ramaana ku dhaceen, waxay muujinaysaa fashil aad u weyno la dhihi karo. Hay-adihii amniga way fashilmeen. Waxaana la dhihi karaa haddaysan dowladda Soomaaliya qorshaba ka haysan niqaabka hadda u socdaan, in kalsoonidii amniga lagu qabi karay aad iyo aad u liidato, aad u liidato. Ciidamada ammaanka ayaa saaka bilaabay burburinta banbaanooyin al-shabaab ay kaga tageen hoteelka Iswaal inta uu socday weerarkii xalay. Waxaase jiray in qaar ka tirsan warbaahinta magaalada Muqdisho oo goor hore oo saaki ah tagay hoteelka Iswaal ay u diideen ciidamada amniga inay gudaha u galaan hoteelka. Dhanka kale, al-shabaab bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarkii xalay ay ku dileen 25 ruux. Wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Markaan hadii aan eegno madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wakiilka qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uga socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ku sugan ayaa markaan qadka si toosa ugu jira. Bashiir, haddii aadna maqlayso soo dhowow faahfaahin naga sii. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hir Shabeelle maanta waxaa soo gaaray ergeyga gaarka ee qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare. waxaana haatan xarunta madaxtooyada Hir Shabeelle ka socda kulan ay inta badan oo mas-uuliyiinta Hir Shabeelle madaxweynaha ugu horeeya oo kaga warbixinaya kulanku la qaatay
سوان ارجي جاركي خرمي مدوبي ارماء صوماليا كاسو سيدنا لوسو لوي مجالا جوار حرمت الدولات كيرشابا لا انا انت بلان ديرد الغصار كولما سي ارماء كوالدن تنكي ايو ان سياسات سيدوك الامنية ورمركا بيجانا كيرشابا لا وانا مركي لباد وصو جار جيمس سوان ارجي جاركي خرمي مدوبي ارماء صوماليا مجالا جوار حرمت الدولات كيرشابا لا ويفا فاين ديرادا kulan ka ku aadanna waxa uu soo bixi doonaa markii madaxda Hirshabeelle ee madaxweynaha dowlad goboleed Maxamed Cabdi Waare uu ka warbixiyo kulankaasi orgiga gaarka ee qaramada Midoobay uu la qaatay way hay'ad iyo adeeg uma santahay Bashir isla wararka Hirshabeelle ayaynu ku guda jirnaa dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed ayaa hadda la soo warinayaa inuu ka socdo deegaanka Jawiil ee Kadsan gobolka Hiraan sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad dagaal xoogan oo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed ayaa haatan ka soconaya deegaanka Jawiil ee gobolka Hiraan dagaalka oo bilaabay 10kii subaxnimo ayaa ilaa haatan ka socda gudaha deegaanka Jawiil waxaana maleeshiyadka dirtu ay ka dhaxeeyso ay isku adeegsanayaan hubka noocidiisa kala duwan dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo isqabqabsi dhuleed waxaana dagaalka oo markii hore ka bilaabay dowladka Jawiil ay haatan xabadu ay ka socotaa gudaha deegaanka Jawiil mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee haatan ku sugan gudaha deegaanka Jawiil ayaa goor dhow la hadlay idaacadda kulmiye waxa uuna sharaxayaa xaaladda haatan ka taagan gudaha Jawiil wadareed galiyay midna labaarka xabada ka socota meeshaan dayaan iyo hadda soo wareereen soo galeen saakada min dadkii ku dilay nimanka xawaadada la yiraahdo waxa waxayna maray intaas ay waxa sharaxay waxa waraa xayay wax dib u soo ka samadaan dayaalkaaga markii beesha xawaadada way beesha xawaadada waxaanu wadaan deegaan oo sidoo kale yiraahdo halkaasii loo eegay markii war kale balihin qadax badu haatan ma jirto cid ku baxday ama kala dhax gashay maleeshiyadka haatan dagaalkooda uu ka socdo deegaanka Jawiil maalmihii u dambeeyay waxa qayb ka mid ah gobolada dalka ka soconayay dagaal u dhaxeeyo maleeshiya beeleed oo walaal ah mashaqada ugu weyn ayaana ka taagan waqooyi bari ee gobolka Mudug taas oo ay ku dagaalamayaan beelo walaal ah kuwaas oo dagaalkooda isaga dileen dad aad u fara badan wararka gobolka Mudug markan hadii aan eegno taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil uu hoggaaminayo ayaa maanta ku baxay xalinta dagaal beeleed ka taagan deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug liban ajeeb haaji ayaa warkan gaalkacyo inooga soo diray ciidamadan uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee militaryga Soomaaliya general Abdirahmaan Maxamed Dirir oo shalay gaalkacyo soo gaaray xalinta dagaalkii dhawaan ka dhacay deegaanka Tawfiiq ee Waqooyi Bari ee gobolka Mudug ayaa maanta ama baxay deegaanadii lagu dagaalamay si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka isku horfadhiyay deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa wafdigaysa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada 22aad General Qoojo oo diyaali iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Mudug. General Dirir ayaa intuu joogay magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda maamulada Galmudug ee Puntland kuwaas oo dhamaantood uu kala hadlay sida ugu habboon ee loo joojin lahaa colaadaha ku soo laabtay deegaanadaasi una dhaxeeya dadka xoolo dhaqatada wafdiga taliyaha ayaa lagu wadaa inay la kulmaan markii ay gaaraan deegaanadii lagu dagaalamay odayaasha labada dhinac iyagoona kala hadli doona sida ugu habboon ee loo kala qaadi lahaa ciidamadaasi isla markaana shacabkii ka barakacay deegaanadaasi dib loogu soo celin lahaa si jawigu ugu soo noqdo sidiisii hore wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug oo ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka la qaadatay taliyaha ayaa raadiyaha kulmiye u sheegay in labada dhinac isku afgarteen in nabad laga wada shaqeeyo isagoona intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin nabad raadinta ay wado dawladdu sidoo kale ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale oo sawir ah wala atrad ee jiraa waxa uu mas'uul ka mid yahay marka aad ogtahay in maalmahan dagaal culus ka jireen bariga uu qooyi ee gobolka Mudug ee dooxa weyn ee gorol ee hada furada eriyada waxaa soo dagaal labada dhacba ay dhibaato weyn ay ka gaaray marka dagaalada xadnaga oo aanay ilaa dadinno ugu xamar iyo meelo kala duwan nimid baashar wax ku qoranay adiga aanu meesha qoranayna waxaanu isla eegnay
wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka ka kala soo jeeda deegaanada Tawfiiqi Afar oo aqoon inay nabadda u heliyaan, wuxuuna sheegay inaysan marnaba aysan kala tageen in loona baahan yahay in nabadda ay qaataan. Deegaankaasi waxaan leeyahay intii dagaalka kugu filowaad ku dhacday, intii qaxiga kugu filowaad ku dhacday, intii wildebtay kugu filowaad ku dhacday, hal kale faa'iidada male akhlaaseeg iyo walaalseeg iyo dhaqaale iyo ahanti burbur ahayd taxawa walwal waa hubaa dadka beelaalkaas degee labaduba dagaalku cid aan suwitaal mara waxay dhiban lahaa waa dadkeed shuruud la'aan colaadan ha noqoto. Liban Cajiib Xaajiraad oo kulmiya Gaalkacyo. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey beer dadka deegaanka ay leeyihiin oo fariisin ay ka sameysteen ciidanka AMISOM. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cabasho ka muujiyey ciidamada AMISOM oo la dejiyey beer ku dhow xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada AMISOM la dejiyey ilaalana halkaas ay ka qabtaan muddo 2 sano. Ayay sheegeen beeraleydan in dhul beereedkooda ay degan yihiin ciidamada AMISOM dhowr jeerna ay cabasho ay u gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku xogeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dadkan beeraleyda ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay arrinkaasi wax ka qabtaan muddada 2 sano ee laga haysto beertooda ku dhow xarunta madaxtooyada, halkaasoo ilaal ahaan ay u degeen ciidamada AMISOM ee wax ka ilaaliya xarunta madaxtooyada. Beertii Waare oo siiga haasto oo beriga gaaladaas iga dejiye, hadday beriga Farmaajo iyo beriga wasaaradda askarta ka soo talin waayeen wixii liga halo oo dambi oo iga yimaada ayagaas ayaga keensaday. Waa maxaadi aniga ah owladii aniga waa isku baabacni hantideyda xoog liga haasta xoog alii sheegtay 2 sano kaamil ayaa beriga beertaydiisa loo dhex dejiyay gaalo. Xawiirkan aad u jeediin adigiisa cimbiga soo dhacay cimbiga tuurin ma gurun karni qoryaa lama taagan yahay maalkaayna cadday ama la dhoohaa ninkii soo galmaara ah wax ismaysa Cali Guudlaawe ihe Farmaajo anaga soo gaaraano haddii dad masuulna yahay ilaa muddo lama fano oo dhulag diyay habrooshka hildiin waa kuwan waanu jeti fiskan uu arkatay ninkii islaa ninkii muslima oo fiski arka si dhaqti wax laga qabtay ilaa duubaad haddii wax laga qawatan ninkii lamata tii ka dhacdo waa laga yaabaa talala talalad ugar abi cabdiwaale xoogigaas agal deji. Xamiirkan ujeedin geedahan anigoo yar ilaa halaana cambe ka qaadi jiray aabbahe Yacquub Sheikh Ibraahin lahay cambe ka qaadi jiray xamiirkan ee kusoo daalay haddaan 3 sano aan ku jiray. xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhow dhulbeereedyo aad u tiro badan, kuwaasoo haatan qaar ka mid ah beeraleydan ku dhaqan magaalada Jowhar ee cabashadaasi gudbiyeen oo ku aadan in beertooda ay degan yihiin ciidamada AMISOM oo ilaala ka ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabashadoodan ay sheegeen ilaa iyo haatan aysan wax ka qaban mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. In ka badan 500 oo qoys ayaa ka barakacay daadad iyo fatahaado ku dhuftay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dalkaasi warkan inooga soo diray. Fatahaad digniinteeda dhowaanahanba ay ka socotay qaybaha kala duwan ee ismaamulka Garissa ayaa iminka si rasmi ah saameyn ugu yeelatay nolosha in ka badan 500 oo qoys oo ku noolaa hareeraha wabiga Tana River. Dadkan intooda badan waxa ay isaga barakaceen halkaasi, waxaana ay ka sameysteen xeryo baraka gudaha magaalada Garissa.
وحال سو درستي حالد نولوليد او اد او ادغ حساته وحا و استاغاي سيدي اي و عاوين لهايين ددكن مساكينتا هيئادا بشعاس اي دلك كينيا يو وليبا علماء الدينكا مغالدا غاريسا او اسكاشانيا مسؤولين كسودا هيئادا بشعاس اي دلك كينيا يا شرحات كبخينيا باهيها غاركا اي قبان انت كبدن 500 او قويس او كبركاي فتهاد او سميهي وبيغا تانا ريفا دين عاكالي علماء الدين كاسمامو الكاقاريسا ايا وحا اي مساجيد دواوين اي مغالا دا كويا لكاسو اروريين ديغا كالدوان بالسي ويلي وحا اي شيغيان ان داد كان قرمت ايو باهايهين وحا ويلي سي سعطة ديگنين تكو سابسان ان لغا فوقادو حريرها وبيغا اسلامر كانا فتهاد دا وبيغا او سمين ايو اي سيحو غيسان كرتو مصلح ابو كرحاجي الرديو كلمي نيروبي maamulka masjidka xaji iyo culumo iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Hussein maamulka masjidka xaji culumo iyo qaar ka tirsan culimada diinka Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka xaji culumo masjidka xaji culumo ayaa waxa uu ku yeelaa xaafada Arjantiin ee degmada Kaaran ee gobolka Banaadir Sheikh Mahmoud oo Abdullah Arif oo ka mid ah culimada ku baaqday dhismaha masjidka Xaji Culumo ayaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka meeshaan waxa ku yaala oo ku aali jiray masjid oo qadiima oo sida loo sheegay 1978 la dhisay taariikhda miilaadiyada 41 sano ayay noqonaysaa intaas ayuu maaratay islaamka u khidmeeynaayay shacaairta islaamka lagu oogaayay ilmiga iyo diinta laga baranaayo masjidkaas waxa loo yaqaan masjidka Xaji Culumo waa la dumiyay asaguna waa dumay oo xaaladiisu waa xaaladaas ay mareysa masajiduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka mujtamaaca Soomaaliyeed ama muslimiinta caamatan isu keena marka dadka jooga ku nool gobolka Banaadir iyo dadka gobolada ku nool iyo dadka ku nool maaratay gobolada iyo maaratay dibadaha ku nool waxaa loogu baaqayaa ayadoo mashaayikh waaweyn alxamdulillaah ay joogaan oo mashaayikhdeeni ay wada taageen idan nala hadleen inaannu maaratay jeebabkeena iyo akoonadeena iyo wax kasta aanu furno inaan masjidkaas aanu ka dhisno masjid weyn oo caalami ah oo dhisna kara quruun hada soo socota in laga dhisa loo baahan yahay dhinaca kale sheekh Hussein Hassan Mahmoud oo ka mid ah maamulka masjidka ayaa waxa uu ka warbixiyay taariikhda masjidka Xaji Culumo masajidkan waa masajid weyn oo afar booso doodi shibir doodi shaakiiba uu yahay oo maxuu ahaay afartay dhowr sano shaqeeyay masajidku arkayseen waxa waa dhowr meter hoos loo soo galay korna waa jamaacada marka waxay garatay in maadaama uu yahay masajid weyn oo qadiimi ah oo duruus badan laga bixi jiray oo xir badan ay ka soo aflaxday in masajidki la nooleeyo oo masajid weyn noo dabaq laga dhig jamaacadana waxa ahay alxamdulillaah khayr badan allah siiyo ilaa weynay sameeyeen inta kalena waxaan rajaynayna umada muslimiinta inay ka soo qayb gasho oo qofki dollar bixi karo qofki 10 dollar bixi karo qofki kaarika ka jaaya bixi karo qofki maxuu ahay bixi karo kaarika dhagax in ay ku soo sadaqaystaan masajidka sida culimada noo sheegtay masajidka qofki dhiso ilaa la dirtiis u dhiso ilaaha guri jannada uga dhiso wiir nabiga kaleey salaatu salaam gudoomiyaha degmada Kaaraan oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu shacabka degmada Kaaraan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Xaji Culumo bulshada heer Kaaraan in loo wada istaago meel kasta ee jooga heer Kaaraan waxaan isleeyahay arada adduunka meel kasta ay ka joogaan masajidkan iyo wax ka badan baan ogaa ka hadda kana noo taagane kan aan wada dhameystirno cid kasteena mas'uuliyad ka saaranta leenahay insha Allah ta'ala amanna dhageysanayso ama noo jeedaba waxaan leenahay aan wada istaagno gacmo wada jir wax ku gooyana aan wada qabsano waa beed Ilaahay waxa ka horeeyaan adduunka waa laga tagaa maal adduun yahay haddii akoonada buuxina xataa xama tirimeen hadhow nin aan ku soo dhididina hadii Ilaahay ku rooyaa si tartiib ugu tagay falaay birina amalkaaga waxa laga weydiinaa xagee geysay xagee ka bixisay safarka aad la socotay inay ka reebtaa laga yaa maalka tacab halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho markana akhbaaradka caalamka haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Burma Aung San Suu Kyi ayaa ka hor dafirtay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ku taala magaalada Hague in ciidamada dalkeedu ku xadgudbeen muslimiinta dalkaasi ee Rohingya loo yaqaano
waxay xaalad bunbunin ah ku tilmaamtay wararka sheegaya in ciidamada dalka Baarma ay xasuuqeen dad muslimiin ah, waxaana ay sheegtay in xaaladda jirta iyo tan warbaahinta sheegaysu ay kala duwan tahay. Dowladda Gambia oo dacwadan gudbisay ayay ku eedeysay in warar been abuur ah ay gudbisay, waxaana ay sheegtay in ay ogolaanayso in dalkeeda tagaan baarayaal soo ogaada xaaladda jirta. Madaxweynaha Baarma waxa ay maxkamadda ka hor sheegtay in ay qirsan tahay in dad muslimiin ah la barakiciyey, hase ahaatee waxa ay sheegtay in ay jiraan warar ay ku tilmaamto been abuur. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 400,000 oo muslimiin ah si ula kac ah loo laayay, kuwa kalena laga barakiciyey guryahooda, waxaana falkaasi geystay ciidamada dalka Baarma. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadan ka dhanka ah dowladda Baarma oo ay gudbisay dowladda Gambia oo wakiilka ah ururka shirweynaha Islaamka. Maxamed Farxiyo, ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyey lix ruux ayaa ku geeriyootay kadib weerar ay dable hubaysan ka geysteen suuq ku yaala magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka. War booliska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhowr ruux oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Kooxda hubaysan ayaa gudaha u galay dukaan weyn, kadibna waxay bilaabeen in dad halkaasi ku sugnaa ay toogtaan. Warku waxa uu intaa ku darayaa in laba ruux oo weerarkaasi geysatay ay baxsadeen, waxaana magaalada ka bilowday howlgal lagu baadigoobayo kooxda weerarka qaaday. Taliyaha booliska magaalada New Jersey, Mike Kelly, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo badan la geeyey xarumaha dadku ay isugu yimaadaan si looga hortago weerar kale oo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ka dhacaan.